doorasho ka dhacday magaalada Jigjiga xarunta deegaanka Soomaalida taas oo ay dalada saxafiinta warbaahinta ka howlgashay deegaanka Soomaalida ay ku qabteen magaalada Jigjiga taas oo ay ku loolamayeen saddex murashax oo ku soo baxay Cabdirsaaq Sheekh Xasan oo ah gudoomiyaha dalada saxafiinta deegaanka Soomaalida doorasho halkaas ka dhacday Cabdirsaaq baan weydinayaa bal sababaha uu isu soo sharaxay ama uu doonayo inuu gudoomiye noqdo iyo sidoo kale waxyaabaha uu qorsheysan inuu wax ka qabto baahiyaha iyo caqabadaha xalinta dhalinta badan warbaahinta ay la kulanto waxa uu yiri soo dhow bal dareenkaada ka hor aad baan waxantahay siyaad adigii bahda CBA dabcan dareenka iyagu wuxuu la mid yahay midkay xambaarsan yihiin bahda saxaafadda ee deegaanka maanta doorashada ay dhacday si nabad ah iyo si qurux badanna ay ku soo idlaatay ayadoo cidna aysan wax ka tabanaynin cidna aysan si goonaha isbedelka dhacay aysan u xigsanaynin ku soo idlaatay marka dareenkayga waxa aan filaynay muddada lixda bilood ee kasoo shaqeynayna inay labada sano u dambeysay saxda saxaafadda deegaanka isku keenidooda inay heerka maanta soo gaara baarna dareenaana meel qurux badanna dareenkayga aad buu u fiican yahay waa kartay daladan laba sano horey u jirtay dabcan waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiinta ugu sarreeya gaar ahaan u qaabilsanaa arrimaha xiriirka maxaad soo kordhin kartaa baad isleedahay labadii sano waxaad ku qaban weyday aad isleedahay waad soo kordhin kartaa maxay tahay horta xiriirka arrimaha xiriirka dowladda iyo hay-adaha ee booskaas oo aan muddadii sanad iyo laba bilood hayay oo ka bedelan yahay gudoomiyaha gudoomiyaha waa meesha keliya xilka ugu sarreeya ee ururka ah urur almabulshi maamulkiisa cidda taytal kale waa gudoomiyaha marka xiriirka shalay aniga oo xiriir jooga oo shaqaale iska hoosaada guddi ka mid ahaa aan wax badan aaminsanayn dhaqaajiyey isku day aad u fiican oo meel kasta aan qaracnayna dabcan runtii inaan aaminsanahay in maanta heerka aan soo gaarnay inay ahayd kaalin weyn oo aan ka qaatay anigu shaqsiyan iyo xirka aan hayayba inaan wax badan kusoo kordhin doono anigoo kasii sarreeya oo ah gudoomiyihii waxaan aaminsanahay wax badan oo naga maqan ama wax badan oo khaldame inaan dib u sixi doono meel sida hadda ka qurux badanna insha allah xilligeeda gaari doono waa gartay dhalinyarada waxaa jiray warbaahinta kale aragti duwanaan ku aadan hanaanka doorashada ay u dhaceysay dabcan musharaxiin kale oo jirtay kula tartamaysay qaar baa iyagu taageersanaa qaarna adigay ku taageersanayaan qaabkeed rabtaa dadka intaad isugu keentaad u midayso horta madaynta dabcan cid kastay saaran tahay mas-uuliyadii waa Cabdirsaaq keliya ee ku kooban maaha sidoo kale maamulkana maaha waagii hore maamulka uu jiray gudoomiyahan u dhisnaana maamulka ka aan ka mid ahaana aragtida in lagu kala duwanaado wax iska dabiica oo jira cidna cid af u qaban mayso waxaad aaminsantahani qasab igu raaci maaha masnaan karti ee la dhihi maayo laakiin hadda wixii kala duwanaanshaha way soo idlaadeen xagga kambeynka xagga musharaxiinta la kala taageeriyey halkaasay kusoo biishowatay ciddii ilaahay u qoray ee soo baxdeen aanu ilaahay iga dhigay dabcan xagga alla ma wax ka qormaan laakiin dadaalna ugu jiray marka hadda wadada furan ee sidee loo madaynaya dabcan cid hadda xanaaqsan oo leh anaa laga bediyey amaana hadda bannaanka taagan ma arkin mana filayo inay jirto marka midnimadu mar kastaba anigana mas-uuliyadda aan qaadanayaa inaan cid kasta la fariiso cid waxtabanayso qof kastoo xubin ahna way saaran tahay mana aaminsana inay jirayso in la kala tago ama la kala fogaado waxaad gudoomiye ka noqonaysaa dalad aanan lahayn dhaqaale iyadu ay leedahay meel u yaallo sidoo kale aanay maalgelinin hay-ad iyo dowlad toona maxaad is leedahay mudnaanta waad saaraysaa mudnaantata koowba ururka wax uu qabto waa xuquuqah koowa halkaas salwa dabcan meel laga durin hadda waan leenahay dhaqaalaha go-an oo meel aan ka helin ma jiro sax laakiin haddan dhaqaalaha deed inta dhaqaale aan ka heliyo ama cidda iga taageerayso waan iska fadhinayaayo gacmaha intaan isku saartaan xilligan dhaqaale helaan wax dhaqaajinaya ma dhihi kartid meel hadda sidee maanta tahay ka sii liito ka hooseysa oo shan xubnood iyo toban xubnood iyo labaatan xubnood ayaan laga soo bilaabay haddana boqol wax baa la maraya marka hadday ka fursad badan tahay haddana cidna taageerta helana waa sidii wanaagsan iyo buraaqo haddaan weynan cidna u dhutin mayso waxaan aaminsanahay waxa adiga aada bixinin ooda hurin dakhli iyo dhaqaale naftaadan ka imaaninaysa inaad wax ku qabsanin inaysan jirin cid wax si kaasaynayso ama meel ku gaarsiinayso marka tan dhaqaalaha way fududahay waxqabadkana annagoon tagaare rasmi aan haysanin meel wax nooga soo go-aan oo bil ama sanadla aan haysaninba meeshan aan soo gaarsiisanay waxaan aaminsanahay inaysan jiri doonin wax cudurdaar ah ama dib u dhaca oo loo ama loo iskaga saaxan karo ama aan aniga mas-uul ka ahaan karo laleeyahay xilligan dhaqaale helna wax dhaqaajinayna ka hor waa iska saaxanna inaysan jirin taa marka cudurdaar ma noqonayso waxaan aaminsanahay inay
وحبنا نقاعدين كرنا أنا أقول طبعا إنه إسكاشني سكوت. أتوه صدق. لبس أنا كديب أي دور شذا حلقة حلقة دعدون تا يذو لبده السنة بهالمر لقبت وحاء ونعبد الساق نقول يا قدومي هو الرئيسي أم هو الرئي أو يا رب تفضل الله تسعفي تديا كسو مال دكاسو ست دور شحور الحرالة فيه. سير هذا سرت لفتش كسيبي. واو اسبوع كيسوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها